السلام عليكم ورحمة الله كسو دوادا فيديو كسابسان قابك SPSS لوغو سمييو Chi-square testis so فيديو كان وحن سيقارة اوغيغينا وحوي وا Chi-square test for independence so Chi-square test of independence وحو هو شيغي اما وا testi لا استعمالو سي لو تيشابيو if there is a statistically significant association between two qualitative variables اما two categorical variable so labada category variable inu association ka dhaxaya significant yahay in kale hada doonayso in natiijada soo qaabad ku tijaabin karta waxa weeye waa inaad isticmaasho chi square test for independence so chi square test for independence ugu waxa weeye waa non parametric statistics sida darteed uma baahna assumption ka ah normality ga iyo homogeneity of variance ga iyo waxyaabaha normality ga uma baahna laakiin sida dhammaan inferential statistics kodan wuxuu u baahan yahay ama assumption-kiisa waxa ku ka in assumption-ka koobaad uu yahay in variable kana test ku sameeyayso uu yahay random variable so assumption kana inuu mid kareeyay baan rajaynayaa and saturated here for example in our data set datadan aanu haysanaa waxaanu aad halkan focus ka saarinaa kidiyata waxa uu waa 2 by 2 table saturated waxaanu raadinaynaa in test kareeyaynaa if there is a significant association between gender male iyo female ka ah iyo for example oo kale iyo owing an iPhone and marka waxaan tijaabinaa waxaan leenahay here waxaan doonaa inaan tijaabino if gender had no relationship with owing a cell phone okay therefore halkan waxa independent variable kanu waxa weeye waa genderka dependent variable kuna waxa weeye waa in owing an iPhone marka heel halkan waxaan leenahay qofku inuu iPhone yeesho iyo inaanu yeelan waxay ku xidhantahay genderka uu yahay saas darteed null hypothesis kan tijaabina waxa weeye there is no significant association between gender and owing an iPhone micro significant statistical significant association u dhaxeeya genderka iyo owing an iPhone alternative hypothesis marka wuxuu noqonayaa there is a significant association between gender and owing an iPhone okay and waxa kale marka aanu chi square ka test gareyno waxa tagaysa analyze okay waxaad ka dooraysaa descriptive statistics under the descriptive statistics waxaad ka dooraysaa cross tabulation okay cross tabulation kama ruuxo fudud dialog box kana ku soo waxay cross tabiska halkan rowiska waxaanu dhiganeynaa an independent variable kan oo gender ka ah so gender kan halkan keenaya halkan columnska waxaan ka dhiganaya hadda waxa weeye waa dependent variable ka oo ah owing an iPhone inta marka sameyno waxa tagaysa halkan under the statistics okay marka statistics ku dhufato dialog box kana ku soo baxaya so waxaan tig saaraya waxa weeye waa chi square okay waxa kale chi square ku wuxuu ii sheegayo kaliya taa ama chi square ku wuxuu noo sheegayo kaliya taa association inuu association ka dhaxay labada variable significant yahay inuu non significant yahay laakiin inuu ma sheego the strengths of that association said that they said it's chi so strengths of that association waxaan tagina waxaan dooranayaa phi and cramer's phi okay waxa inta marka sabayso continue baan leeyahay cells kan ku dhufanaya here under the cells so under the cells ka waxaan dooranayaa waxa weey waa expected frequencies ka okay halkan counters ka observed by tick sarnet markii hore expected kan tick sare expected frequency kan tick sare waxa weey chi square ku wuxuu leeyahay assumption oo ah in expected frequency ga cells ku aanay ka yaraanin 5 okay marka cell kasta expected frequency diisa waxaan doonaa inuu ka badan inuu noqdo 5 iyo wixii ka badan aan book system ba isticmaalaan laakiin most of the books waxay isticmaalaan 5 ba isticmaalaan okay marka continue baan leeyahay okay halkan waxa kale oo ku muujin kartaa cluster bar chart dad doonso laakiin hadda inuu mid doonayno kadibna waxaan leeyahay okay baan ku dhufanay okay marka aan ku dhufano waxaan tagaynaa output window iska inoo soo baxaya soo table kan horeeya waxa weey waa case processing halkan waxaan arkaynaa in sample kanu lixdi yahay wax missing data inaanu jirin so missing variable kanu waa 0 table kan labaad waxa weey waa cross tabulation so cross tabulation kan simple wuxuu inoo sheegayaa waa cross tabulation ka genderka iyo inta leh inta individuals ka leh iPhone sida dadteed waxaan arkaynaa halkan male ka 14 qof baa iPhone baan leenahay 9 baa iPhone ma lihin total ku waa 13 female ka 8 baa iPhone baan leenahay 9 tibayda iPhone malhin total code waxa weeye waa 76 lixdan weeyaan sample kan
observer frequency kasta halkan wuxuu leeyahay expected. For example, meelka inta 3 years observer code waa 4.10, expected code waxa weeye waa 8.4. So expected frequency ku halkan waxa weeye waa frequency gaynu rajaynayno inaynu helo ama waa ama waa counts gaynu rajaynayno inaynu helo hadii null hypothesis gaynu true yahay, which means hadii aanu jirin association u dhexeeya labadan variable, frequency aanu expect gareyno inaynu helo weeyaan. So numberkan 8.4 ka ah originally wuxuu ku yimi 23 times 22, okay, rowga uu ku jiro totalkiisu 23, oynu ku dhufanay kolomka uu ku jiro oo ah 22, oynu u qaybinay sample-kii oo ah 3 oo ah 6. Okay, qaabka manually loogu calculate gareeyo description kan soo dhigi doonaa link hadii la hayo. Table-ka 3-aad aynu eegina waxa weey waa table-kan ay ku qoran tahay chi-square tests. So in chi-square test marka ugu horeysa inaan interpretation-ka ku sameeyay waxaan eegina here. So halkan waxaan ugu qoran 0 cell is half expected count less than 5. And mature cell expected frequency is okay here. The minimum expected count is 8.43. So can we are minimum expected count go 8.43. Therefore, halka assumption is kasi an local and episode. So we have assumption can also go behind a way. Why in a nutrient cell here in this table, cell expected frequency is okay here. High 5. So how do we work in a mature cell expected frequency is okay here. High 5. Mar hadaan aanu jirin cell expected frequency uu shan ka yar yahay waxaanu interpretation ka ku sameeyna waa Pearson's chi square, waa Pearson's chi square ben interpretation ku sameeyna. So Pearson's chi square value is 9.408, degree of freedom is waxa weeye waa 1. Halkan asymptotic significance or two tailed waxa weeye waa p value geeda, marka p value gan waxa weeye waa 0.002, value gan uu ka yar yahay 0.05, mar hadii value gan 0.05 ka yar yahay wuxuu ino sheegay inuu statistically significant jiro. Therefore here mar hadii significance ino sheegayo waxaan leenahay in that case way no reject gareynaa null hypothesis. Null hypothesis ku wuxuu ahaa in labadan variable aanu jirin significant association labadan variable u dhaxeeya. Marka mar hadii aanu reject gareynay that one, waxaan support gareynaynaa alternative ku ahaa there is a statistically significant association between gender and owning an iPhone. Marka qofku inuu that means inuu qofku lahaado iPhone iyo in kale waxay ku xidhan tahay genderkiisa inuu leenahay. Hadii hadaba assumption is kan aynaan la kulmi lahayn oo uu jiri lahaa cells, for example, laba cell oo kale tusaale ahaan oo expected frequency-goodu uu 5 ka yar yahay, ama hadii sample-keennan hadda 6-dan ka ahay ay 20 ka yaraan lahayd, waxaanu interpretation-ka ku sameyn lahayn Fisher's exactly test. Okay, waxa kale oo isticmaali kartaa likelihood ratio, laakiin one good test aad tijaabin kartaa waxay waa Fisher's exactly test. Waa goorma waa hadii assumption kan ah 0 cells half expected frequency less than 5 aan lala kulmin, ama hadii sample size-kaagu uu soo dhanka yar yahay. Therefore mar hadii uu yahay statistic, mar hadii uu jiro statistically significant association between two variable, waxaanu ogeynaa how strong that statistic significant. Okay, significant gaasi strongest case waa in table leeg hebeen eegna. Therefore waxaan leenahay table kan ugu dambeeyay marka eegna table kan waxa weeye waa symmetric measure. So symmetric measure ka waxaan focus ka saareynaa labada way isku mid. Waxaan eegna halkan Cramer's fee baan eegna. So Cramer's fee ka waxaan arkayna value is inuu yahay 0.396. okay, normally waxaan u baahnaa inuu 1 noqdo. 1 haduu noqdo waxa weeye waa association ka dhaxeeya labada variable waa strong. So hadda waxaan arkaynaa inuu 1 ahayn, 0 na ahayn, laakiin uu dhaxeeyo. So waxaan leenahay association ka u dhaxeeya gender and owning cell phone waxa weeye waa moderate association ba jira. So Cramer's fee sidoo kale waxaan arkaynaa inuu isaguna significant yahay, because value is in ah an approximate significance is ama b value is 0.002, wuxuu ka yar yahay 0.05. And marka qaabkaas aad chi-square kana SPSS-ka ugu sameeyaan, hope in video-gani ku caawin doono.